waadnu fiirso kuna hubso codkaaga sanduuqa. Haddaba si aanu codkaagu khasaarin, waadin xaashada codaynta ee sanduuqa aad ku ridi doontaa waxay u qaabaysan tahay sidan shaashada ka muuqata. Saddex goobo oo isa saaran, kuwaas oo mid waliba ay ku caddahay astaamaha saddexda xisbi u gaarka ee u cid kulmiye iyo wadani. Sidaa daraaddeed, taageerayaasha xisbiga wadani waxaa lagu boorinayaa in ay barta bannaan ee astaanta xisbiga hortiis ku muujiyaan calaamada u dhigan xarafka xa ama kabaal, adigoo ilaalinaya in aanu qalinkaagu gaadhin xariiqda madow ee ku wareegsan sanduuqa aad calaamadinay.